kuso dhawaada warka duhurnimo calan sida midiga fadlan hadii aan ku cusubtaa subscribe saaro kambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo isniin ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweynaha puntland saciid cabdullahi dani oo si kul uga hadlay xilka qaadista ra-iisul wasaare qeyre kashifayna qorshaha madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay madaxweyne farmaajo waxa uu damacsan yahay sababtoo xilka ugu qaaday ra-iisul wasaare qeyre hase ahaatee canaan kulul ayuu u jeediyey madaxweyne dani madaxweyne farmaajo madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani ayaa si adag uga hadlay tallaabadii xilka baarlamaanka uga qaadeen ra-iisul wasaare xasan cali qeyre isagoo qeexay waxyaabo badan oo loola dan lahaa xilka qaadistii ra-iisul wasaare qeyre saciid cabdullaahi dani ayaa sheegay in tallaabadii xilka looga qaaday xasan cali qeyre isagoo dhuusamareeb u jooga qabsoomidda jawi doorasho ay ku dhacdo in madaxweynuhu uu dhabarka toogto taasi oo uu ku sheegay inay ahayd mid baalmarsan sharciga dalka u yaalla wuxuuna madaxweyne farmaajo uu ku eedeeyey inuu ku tuntay dastuurka ummadda lagu dhaqayay islamarkaasina ummadda soomaaliyeed ka dhexeeyey waxaa cajiib ah tallaabadii sharci darrada baarlamaanka kasii darana in madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu ku celcelin jiray waxaan ilaalinayaa dastuurka dalka inuu si deg deg ah ku aqbalay arrintaasi sharci darrada ah u muuqato inuu burburinayo qodobo dastuuri ah waxaa intaasi ka daran ra-iisul wasaarihii hore ra-iisul wasaarihii oo dhuusamareeb ka tegin isla waqtigaasi inuu madaxweynuhu daqiiqado kadib wareegto ku soo saaro inuu xilka sii hayay ama xilka sii hayi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenkii mahdi guuleed ayuu yidhi saciid dani islamarkaasina xataa waxa uu yidhi inta uu dhuusamareeb ka soo baxay waa uu isugu waayey markii baarlamaanka xilka ay ka tuureen madaxweyne farmaajo daqiiqada kadibbo waa uu aqbalay wuxuu sheegay in puntland ay si adag u diiday tallaabooyinkii baarlamaanka iyo go-aanka madaxweyne dowladda federaalka soomaaliya oo ay u aragto lagu majaxaabinayo shirkii dhuusamareeb oo ay u aragtay in xalka soomaaliya uu ku jiro waxaa aada u muuqanaysa in madaxweynuhu uu raalli ka ahayn in doorasho dalka ay ka dhacdo in dalku si dimuquraadi ah u maamulo wuxuu caddeeyey in wareegto isaga u gooni ahay oo ku maamulo uusan ixtiraameynin dastuurka sidaasi daraaddeed markaa darisnay muwaaqiftaasi puntland waxay shaki gelinaysaa ku dhaqanka iyo xeerka dastuurka dalka oo u degan waxaana u aragnaa in wixii dhacay lagu majaxaabinayo shirkii dhuusamareeb oo wixii quruxda badnaa ka soo baxay ayuu yidhi madaxweynaha saciid cabdullaahi dani ee puntland wuxuu ku eedeeyey madaxweyne farmaajo inuu xagal daacinayo shirkii dhuusamareeb iyo ballantii loo ballansanaa agoosta 15-keeda iyo inuu keeno guddigii loo ballansanaa dhinaca kale wuxuu khudbaddiisii ku xusay dadaaladii uu ra-iisul wasaare qeyre uu ka waday dhuusamareeb xilligii la dhabar jibinayey isagoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu ka go'neyd in dalku doorasho xilligeeda ku dhacdo la qabto dadaalkeedana uu joogay galmudug balse nasiib darro laga hor yimid in dalka doorasho ay ka dhacdo hadalka saciid cabdullaahi dani oo aada u dheeraa ayaa wuxuu ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay gacan ka geystaan in dalka la badbaadiyo isagoo beesha caalamka ugu mahad celiyey falcelintii iyo taageerada shacabka soomaaliyeed isagoo ka codsaday inay beddelaan nidaamka taageerada iyo inaysan madaxda xilligaani ku sii deyn inay wixii ay doonaan sameeyaan hantidii caalamka ka gashay dalkani khasaari maayo ayuu yidhi fariinta madaxweyne puntland ayaa u muuqata mid culayskeeda leh dhalin kartana xaalad hor leh oo madaxda maamul goboleedyada ay ku midoobaan taasi oo dab ku sii shidi karta xaaladda xilligan ee kala guurka ah islamarkaasina madaxweyne farmaajo gebi ahaanba eedaha uu dusha saaranayo dhinaca kale boqolaal qoys oo magaalada jowhar ka barakacay iyo xogtii ugu dambeysay afarta jiho ama afarta gees ee magaalada jowhar ayaa waxaa soo buux dhaafiyey biyo xoog leh oo ka dhashay fatahaadda webiga shabeelle ee mara qaybo ka mid ah gobolka shabeellada dhexe qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo maamulka gobolka ayaa sheegay in biyaha oo si xawli ah ku socdaan ay qarka u saaran yihiin in magaalada soo galaan isla markaasina ay jirto walaac xoog leha arrintaasi laga qabo waa inoo muuqdaan biyaha waxayna ku soo wajahan yihiin gudaha magaalada mana jirto cid wax ka qaban karta ayuu yidhi nuur canjeex oo ka mid ah odayaasha jowhar kaasi oo la hadlayay warbaahinta qaar haddii aan ka bixi lahaynay magaalada iyo biyaha soo socdo meel loo baxo ma leh cir iyo dhulba ayuu hadalkiisa sii raaciyey nuur canjeex oo ah odayaasha ka mid ahay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada jowhar ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo biyaha lagu weecinayo jowhar islamarkaasina ay howlgal ka bilaabeen dadka deegaanka iyo maamulka gobolka shabeellada dhexe webiga shabeelle ayaa ku fatahay meelo badan oo ka mid ahi gobollada shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose waxaana ku barakacay in ka badan 10,000 oo qoys
xildhibaaneed Fawzia oo sheegtay in qeyre xilka looga qaaday arrin uu caqabad ku noqday isla markaasina uu hortaagnay. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna xildhibaaneed Fawzia xisbina madax ka ah ayaa afka furatay. Xildhibaan Fawzia Yuusuf Aadan oo ka mid ahay mudanayaasha baarlamaanka federaalka horeyna usoo noqotay wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo darraad ka dhacday baarlamaanka uu codka kalsoonida kala noqday isla markaasina la sheegay inay caqabad weyn uu ku ahaa hormar aad u fara badan. Fawzia Yuusuf ayaa sheegtay in Qeyre uu hortaagnaa isla markaasina caqabad uu ku ahaa qorshaha qof iyo cod in dalka ka dhaco, iyadoo tilmaamtay inuu doonayay in dalka dib loogu celiyo doorasho dadban isla markaasina macquul ay ahayn. Marar badan oo aan dhegaystay hadalka ra-iisul wasaare Qeyre waxaan ka dhadhansaday hadalkiisa inuusan ogoleyn in dalka doorasho dadweyne ay ka dhacdo haddii uu hor istaago wixii 5 sano aan usoo diyaar garownay oo wakhti badan noogu lumay. Waan ku qanacsanahay in horteyna laga leexiyo, ayay tiri xildhibaan Fawzia oo u warantay idaacadda BBC-da. Xildhibaan Fawzia ayaa sidoo kale ku eedeysay Qeyre inuu shaki geliyey kana soo horjeestay sharciga doorashooyinka oo labada aqal ee baarlamaanka ansixiyeen akhriskiisana madaxweynaha ugu dambeyntii uu saxiixay isla markaasina si sharciya u ahaa. Mas-uuliyadda dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashada ayay dusha u saartay xukuumadda ra-iisul wasaare Qeyre oo ay tilmaamtay in Qeyre uu xafiiskiisa ku haystay sharciyadii loo baahnaa in la dhammaystiro. Xildhibaan Fawzia Yuusuf Aadan ayaa ka mid ah xildhibaanada aan mowqifkooda siyaasadeed meelna jirin hadday ahaan lahaayeen dhinacyada xisbiyada mucaaradka ah ama dowladda nabad iyo nolol. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaaneed Fawzia ayaa iyada xisbi ay ka mid tahay guddoomiye u tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay sheegtay Qeyre inuu caqabad xooggan oo ku ahaa doorasho qof iyo cod ahi. Dhinaca kale, midowga Yurub oo war ka soo saaray xilka qaadista Qeyre isla markaasina canaan xooggan u jeediyay madaxweyne farmaajo. Ururka midowga Yurub ayaa ka hor yimid xilka qaadistii ay golaha shacabka Soomaaliya ku sameeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, taasi oo ururka uu ku qeexay inay dib u dhac ku tahay hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darro, arrimaha ka dhacay golaha shacabka Soomaaliya sabtidii waxay dib u dhac ku yihiin Soomaaliya iyo kalsoonida midowga Yurub oo ku qaba horumarka Soomaaliya. Waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yiri wakiilka sare ee madaxweyne ku-xigeenka midowga Yurub Joseph Hanaanka loo maray mooshinka codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre xitaa ma aysan buuxin shuruudaha ugu yar ee dastuurka ah, ayuu yiri. Codkii doraad ka dhacay golaha shacabka ayaa yimid maalin kadib markii lasoo gabagabeeyey kulankii madaxweynaha dalka iyo madaxda maamul goboleedada, kaasi oo la isku raacay inuu xigo kulamo kale oo dhacaya 15 Agoosto. Ficilada waxay xushmad darro weyn ku yihiin aas-aasyada dastuuriga ah ee Soomaaliya ee midowga Yurub oo maalgelinaya, ayuu yiri Baroole. Midowga Yurub wuxuu si taxadir leh dib ugu eegi doonaa sida ay ku yimaadeen dhacdooyinkani iyo cidda qaadatay mas-uuliyadda iyo heerka ay Soomaaliya ka weecin karaan horumarka ay sameysay, ayuu yiri. Qoraalka midowga Yurub ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale dowladda Mareykanka ay doraad sheegtay in kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ay dib u dhac ku tahay isbeddelada horumar leh ee ka socda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, af labadiisa ayay soo yeereen dowladaha saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya ee gacansaarka la leh haddii ay ahaan lahaayeen midowga Yurub iyo Ameerika. Si kastaba ha ahaatee, waxaan weli aanan soo hadlin dowladda Qatar iyo sidoo kale Turkiga oo gacansaar xooggan la leh madaxweyne farmaajo Filla Soomaaliya iyo Fahd Yaasiin. Dhinaca kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda oo qorsheynaya in shaqada ka tagaan iyo sababta keentay, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa duraad qaab shaki badan ku abuuray codkii kalsoonida kula noqoshada xukuumadda Soomaaliya uu hormuudka u ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ku rida halkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Qeyre habeen hore caddeeyey inuu si iscasilay si uu dalka loo badbaadiyo, waxa uuna sharci darro ku tilmaamay qaabkii xildhibaanada golaha shacabka ay u maareeyeen kalsooni kala noqoshada. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya aadna ugu dhowaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa walaac xoog leh lasoo daristay kadib xilka qaadistii lama filaanka aheyd iyo go-aankii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in wasiirada qaar ay ka niyad jabsan yihiin in sii shaqaynta, waxaana xubno ku dhow dhow wasiiradaasi noo sheegan in suurtagal ay tahay in shaqada isaga tagaan.
كهر انت انا حكومه كلا لا سو ديسين اسلام مركا سنه حفيس كاي سي بنيان وزيره اد كوغو دوا رئيس الوزراء خير ايا قار كود درات حرونتا غولها الشعب كلا اركاي ايغو فوودا كسمين ايا كواسي او سي عد اوغا سو هور جيستاي موشين كي خيل كقاديستا وزير كامنيغا غودها حكومه الصوماليا محمد ابو كريس لو دعاله ايا كميد اها وزيره اد كوغو دوا رئيس الوزراء حسن علي خير اسلام ايانا درات شرعي درك تلمامي غوانكي بارلمانكا ملحتويدا صوماليا ايا سي غار اهي لا sheegay in uu bartilmaameed sanayso wasiirada aadka ugu soo ugu dhow ra'iisul wasaare khayr is xulufay siigaana ka dhaxeeya kuwa oo suurtagal ay tahay in qaarkood shaqada laga sii joojiyo ka hor inta aanan xukuumad kale la soo dhisin wasiiro badan oo ra'iisul wasaare khayr u muujin jiray taageero aad u weyn iyo garab istaag ayaa la sheegayaa in darraad qayb ay ka ahaayeen ridista kadib heshiis hoosaad ay la gashay madaxweynaha filo Soomaaliya